بسم الله الرحمن الرحيم. هوت هوريفاين كونفرسيشن وذا شيكيس وابسي اه او كلول وعشر ادي ادي حيس بدن جوري ويل ايو دحمر يا واشيكو دغه يا لاسك جفايا فضلا مركدا وذا هدي ان نغو سوتا هي نغو سوبير حقبتي سكول اوف انجلش جبدا ايا هادلك بلاويسو وحا اي ليدهي وا اي يو دراجين يور فيت تو هاف كونفرسيشن ويز مي ما حد او عاجيديسا ان وذا شيكيس اي لا سميس اي ليدهي Please don't be afraid of me. Iga baqi inay leedahay because I don't swallow people. Anigu dadka ma liqo marka waxay leedahay iga baqin. Maxaad u caqjiideysaa inaad wada sheekaysi kala sameysay leedahay. Anigu dadka ma cunay iga baqin. Okay, wiilka ayaa u jawaabay waxa uu leeyahay. Ogeysii sir oo muhiima aqabtir iskuul waxa uu ku hayaa course English oo dhameystiran oo isugu jirto buugaagtii PDF 10-deedii iyo duuban sidoo kale shahaadada English diploma oo la socoto. fadlan hadii aad daneynayso waxaad isku helaysaa intaas aan hadda soo sheegnay oo ah buugaagtii oo VDF ah ayagoo duuban oo macnaha sharaxan oo fiidiyoyaashi ah iyo sidoo kale shahaada English diploma oo la socota qofka hal mar ayuu isku gadanayaa asagoo ku helaya lacag aad u yar fadlan marka hadii aad daneynayso waxaad nagala soo xiriiri kartaa wadaysa nambarkan qaybta hoose ku xusan waa fursad dahabi ah ka faa'iideyso okay waxaan leenahay marka wiilka ayaa u jawaabay wuxuu leeyahay whoever you are cid kasta oo tahay whoever you are maxaa weey wuxuu ku dhacid kasta oo tahay whether you swallow people or not whether you swallow people or not hadii aad dadka liqdid ood cuntid ama hadii kalaba intaba it is all same to me dhammaan waa isugu mid uu leeyahay cid kasta ahaw dadka cun ama ha cunin waxay u leeyahay anigu waxa soo dhan waa isugu ka yimid because maxaa yeelu leeyahay I have full confidence waxaan macnaha kalsooni buuxdan haystaa uu leeyahay that I can defend it as on ku difaaca karo may saraf nafsadeeda macna wuxuu leeyahay may saraf nafsadeeda from person like you dadka aadiga camala ama dadka camal oo noocaaga wuxuu leeyahay kalsooni aan isaga difaaco ayaan leeyahay marka sidaas ogow okay hadalkii uu sii wataa bad laakiin wuxuu leeyahay you are a quarrelsome person waxa uu leeyahay qof oo muran badan quarrelsome person waxa uu qof muran badan and I am not fond of kama helo quarrel muranka iyo dooda iyo qajajacda kama helo ayuu leeyahay gaal gabadhii ayuu ugu jawaabtay waxay leedahay I'm sorry waxaan ka xumatuhiya inaan ka maqlo dad waa dhis ergan dad aan laga wadaayaa dan ma aha waa dad dad waa dhis from you inaan hadalada noocaas ka maqlo waxay leedahay aad baan ugu xumaa don't you know ma ogid miya ayay ku dhahday quarrel in muranka la sameeyo is the best way waa habka ugu fiican would we can learn taas oon ku baran karno this language luqadan luqadan waxay leedahay in lagu murmo maahina si kale ma lagu baran karo miya ma ogid miya ay leedahay how can we develop waxay leedahay sidee u horumarnaa our knowledge aqoonteena if we don't agree hadii aanan doodin if we don't agree maxay hadii aanan ku doodin or ama joke about aan ku kaftamin erga joke waa ku kaftamin this language luqadani boy wiilka u jawaabay xoolahay okay wiilka markuu jawaabo wuxuu dhahay if you believe hadii aad aaminsan tahay if you believe that hadii aad taas aaminsan tahay you are totally wrong ama mistaken gabi ahaan waad qaldan tahay and you can't persuade me iga mana dhacdaa si kartid dhacsiin you can't persuade me maxaa way iga ma dhacsiin kartid that arintaas aad hadda sheegayso because maxaa yeelay you have a wrong idea waxaad haysataa fikir qaldan baa ku dhigantay uu leeyahay you have a wrong idea maxaa way fikrad qaldan baa ku dhigantay uu leeyahay marka okay marka sidaas intaas ayaan ku soo gaabeyna sidoo kale haqabtir iskuul waxa uu ku hayaa ma uu ku ogeysiinaya inuu ku hayaa buugaagtan oo hadii aad daneynayso buugga aad rabtid aad heli kartid waa shan buug buugga ugu horeeya waa buug eray ah wuxuu ka kooban yahay 4,000 oo eray iyo fasiraadooda oo ka hor qoran buugan waa buug 4,000 ka kooban waa fasiran yahay sidoo kalena waxaad helaysaa asaga oo duuban oo sharaxan oo macalinkii akhriyay codadkiisina waa helaysaa qiimo yar ayaa ku helaysaa buugga labaad wuxuu yahay waa buug ka kooban kun ficil ficiladaas waxay isugu jiraan ficilada loo yaqaan regular iyo irregular verbs waa fasiran yihiin ayagana sidoo kale ficilkii iyo fasirkiisii ama wixii loola jeeday ayaa ku hor qoran sidoo kale waa buug PDF waxaa lagugu soo diri karaa WhatsApp-kaaga ama Telegram-ka meesha aad jeceshahay marka qiimo yarna waa ku helaysaa insha Allah buugga saddexaad wuxuu yahay buug conversation waa wada sheekaysi buuggan asagana dhammaantiis waa duuban yahay
asagoo duuban oo codahana waa helaysaa, asagoo PDF ana waa helaysaa, waliba qiimo yar ayaad ku helaysaa insha Allah. Buugga kale waa grammar book, buuggan waa grammar, asagana sidoo kale waa duuban yahay, dhammaan cashiradiisi oo duuban iyo asagoo PDF intaba waa helaysaa, qiimo yar ayaad ku helaysaa insha Allah. Buugga ugu dambeeyana waa history book, waa buug sheekooyin. Fadlan haddii aad daneynayso dhammaan buugaagtan, mid mid waa u gadan kartaa, dhammaan waa gadan kartaa, laba waa gadan kartaa, midkii aad daneynayso insha Allah iyo qiimo yar ayaad ku heli doontaa oo macquula. Nagala soo xiriir WhatsApp nambarkan qaybta hoose ku qoran. Mahadsanid.